waxaa maanta ilaahay fadligiisa noo soo gabagababay shir iskaashi iyo wada shaqayn ee ka dhexeeyay labada dowladood ee Puntland iyo Galmudug. Waxaa lagu gorfeeyey runtii qodobo dhowr ah oo ay ugu muhiimsanayd arrinta ku saabsan iskaashi dhanka amniga ah, gaar ahaan deegaamada bariga Mudug, koonfurta Mudug, oo kooxaha argagixisada ahi dhaqdhaqaaqay ka wadaan maalmahan dambe, gaar ahaan aagga Bacadweyne. Arrintaas waxay shirkii looga wada hadlay oo lagu heshiiyey in howlgal wada jira ay ciidamada labada dowladood ay ka wada galaan halkaas argagixisadana looga hortago deegaankaas, iskaashi xoogan oo dhanka la dagaalanka argagixisadana la galo. Runtii waxaan u mahadcelinaynaa mas-uuliyiinta iyo wasiirada, gaar ahaan wasiirka amniga oo runtii maantay ofar gareeyey ama ballan qaaday in ciidamada Puntland ay diyaar u yihiin inay kaalmeeyaan ciidamada Galmudug ee kula jira furmaha hore, aagga hore ee dagaalka, kooxaha argagixisada ah. Waayo dhibaatada argagixisadu dhinac kasta way saameynaysaa, hadday ka soo gudbaan deegaamadaasna waxay u gudbayaan meelo kaloo caloosha ah. Marka in inta ay maaragtay halkaa lagu horfadhiyo in si wadajira loola diriro ayaa maaragtay ka mid ahaa qodobadii lagu soo qaaday shirka. Waxaa runtii qaybta kale ahayd amniga argagixisada guud ahaan magaaladan Gaalkacyo, in iyadana howlgalladii socday in la sii laba jibaaro bisha Ramadaan, maadaama lagu jiro maalmaha iyo bilaha ugu dhibka badan oo ay argagixisadu dhibaatada u geysato dadka Soomaaliyeedna ay tahay bisha Ramadaan, iyadana in howlgal wadajira laga galo sida ciidamadu isku kaashanayeen xalay iyo operashano wadajira ay ku wada jireen. Sidaasi la mid ah waxaa lagu soo qaaday in ciddii argagixiso lagu tuhmo dhinacay rabta wax lagu qabtee hay-adaha sharciga loo daayo, oo odayaasha daba ordaya iyo dadka kale oo daba socdaba aan loo maaragtay dhagraaricin, qofka argagixiso loo aqoonsadana inuusan hayb gaar lahayn, iyadana waa lagu soo qaaday waana lagu heshiiyey. Qodobka ugu dambeeya ee laga wada hadlay waxay ahayd amniga bulshada oo qabaa'ilka iyo beelaha degaamada ay wada degan yihiin, iyo dhacdooyin dhacay bilihii lasoo dhaafay, iyadana in si nabadgelyaha oo dib u heshiisiina lagu xaliyo. Qaarkoodna hadda ay socdeen maantay, qaarna maalmaha soo socda ay furmi doonaan. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee gobolka Mudug ku nool dhibaatooyinkaasi ay saameynta ku yeelatay inay isdejiyaan xalkoodiina, labada maamulba ay diyaar u yihiin iyo labada bulshaba ay diyaar u yihiin in gogol la wada fariisto oo la xaliyo heshiisyadii horey loo galay. Beeluhu ay galeenna inay sidoodi yihiin, wixii xadguduba heshiisyadaasi ku yimidna in wax laga qabanayo oo sida ugu dhaqsaha badanna shaqooyin ay uga socdaan, lana xalinayo wixii tabashooyin oo ka soo baxay heshiisyadii hore nabadda loo galay, gaar ahaan nabaddii ku saabsanayd galbeedka Mudug ee Goldogob iyo beelaha maaragtay Bandiirale iyo halkaas nabaddii lagu soo yagleelay, inay sidoodii tahay waxyaalihii reeraa ee dhacay bishii lasoo dhaafayna xalkoodii dhinac kastaaba uu diyaar u yahay. Odayaasha dhaqanka iyo beelahana si gaar ah iyo maamuladaba aan leenahay ha la ilaaliyo, dhacdo way dhici kartaa mararka qaarkood, cid fidna wada ahi dhacdo way geysan kartaa, laakiin taas macnaheedu ma ahan wax heshiiskii weynaa burburinaya. Marka taasna waxaan si adkeynayaa in arrimahaasina ay ka mid ahaayeen arrimihii maanta lagu gorfeeyey. Wixii aan gacanow ka geysan karnaan aan diyaar u nahay hadda maalmahan inaan ka geysano. Aad iyo aad ba umahadsan.